kulan ballaaran oo ay ku lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa natiijo la-aan ku soo dhabaaday kadib buuq hareeyey hoolka baarlamaanka ku shirayey. Ajendaha kulanka ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa saameynta ka dhalata COVID-19, balse xildhibaanada qaar ayaa muujiyey inuu socdo qorsho muddo kordhin ah. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ayaa la sheegay in aanay saxiixin buugga is-xaadirinta ee xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Muuqaale ay soo duubtay warbaahinta ayaa la arkay xildhibaanada oo si aada u buuqayo kadibse waxaan hareeyey kulanka oo ugu dambeyn uu baaqday. Qaar ka mid ah xildhibaanada kale aragti duwan ayaa sidan fikradahooda ku dhiibtay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay hannaanka doorashooyinka dalka ee sanadka 2020-2021. waxaan joognaa xarunta golaha shacabka oo maantay sida aad wada arkaydeen xalay lasoo diray fariin lagu sheegayo inuu furan yahay fadhigii golaha shacabka lagana doodayo arrin ku saabsan COVID-19. Runtii waa wax aad iyo aada looga xumaado oo nasiib darro weyna in maantay iyadoo la ogyahay duruufta dalka uu ku jiro iyo marxaladda uu taagan yahay baarlamaankii uu noqday adaah ama aalad madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday markii uu rabo albaabkiisa uu yidhaahdo ha la xiro, markii uu rabana uu yidhaahdo ha la ii furo. Sida aad la socotiin, arrinta COVID-19 waa dhibaato jirta dalka ka jirta, laakiin ma ahan shaqo golaha shacabka u taal. Waa arrin ay leedahay xukuumaddu, mas-uuliyaddeeda ay tahay. Sidoo kalena waxaa jira guddi isaga ruuxiisa loo xil saaray arrintan oo ad hoog ahaa oo baarlamaanka uu yidhi xukuumadda ha ku dabagasho guddigaas ruuxiisa. Markaan waraysano guddoomiyihiisa wuxuu noo sheegay inaysan jirin cid la soo xiriirtay iyo warbixin ku saabsan COVID-19 oo maantay baarlamaanka uu ballansan yahay, laakiin sida ajendaha xildhibaanada kale ay u arkeen ayaguna inay u arkeen. Runtii waa nasiib darro aad iyo aada u weyn. Aad iyo aad aan uga xunnahay madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday, guddoonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo markii uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta fariin usoo dira uu leeyahay ha la ii furo ama ha la ii xiro. Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada lasoo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajende guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla. Runtii baalmarsan, aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa, ugana xunnahay. Wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagu ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane farmaajo. Muddexileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ah oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay, odaga waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada xalana jooga oo shirarkooda abeen horena uu dhaca maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa. Markhaati baa ka ahaydeen xildhibaanada inay sharaf u fadhiyeen in baarlamaanka sharaf la rabay in loo furo. Maanta waxaan maqli jiray isbaaro. Isbaaro waa ka soo gudubnay, laakiin baarlamaankay maanta ka dhacday. Waxaad aragteen meeshii ay fariisan jireen nidaamiyayaasha baarlamaanka kala hagi jiray habsamidiisa in maanta isbaaro loo dhigtay oo ay fariisteen nimanka ay ka warantay xildhibaanadii iga horreysay ee ka dhawaajisay qaabkay yihiin iyo ujeedadooda. Run ahaantii waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii horay wasiirada u ahaa, markay wasiiro waayeenna waashay. Dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya foodo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal sokeeye waa ka soo daaleen. Baarlamaanku waa sharciyadii dalka, sharciga in la ilaaliyay ahayd, sharci jabin ayaa la sameeyey dhan walba. Say u sharaxday ubax taaliil sharcigii doorashada waxaan ku saxnay heshiiskii doorashada dhuusamareeb
waxa lagu ansixiyay labada golo oo wada fadhiya gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha baarlamaanka saxiixooda ku qoran saxaafad baa tiin waa ka warqabtiin warqadihii Muuse Maxamuud Jiiso Star TV Muqdisho